wuxuu arkay baahida meel uu ka buuxin karo oo tartan kuna ku yari oo wali dadkani soo gudbisay waxa ay arkaan kanbaniyo wax sameynaya laakiin waxaan waxaan ka cadeynaa in shakhsiyaad ay jiraan wax sameynaya oo technology adeegsaday oo dhalinyaro shaqo galiyay ee xamso halqadii hore waxaan ka hadalnay dalkii aad in badan 17 sano ka soo maqnay aad ku soo noqotay waxaan ka hadalnay waxa ajeebkeed aragtay iyo meelaha soo daawatay imika waxaan soo bedelayna mowduuca ah ganacsiga iyo horumarka iyo entrepreneurship iyo innovation waxa la yiraahdo halaburka dhaqaale markaan ka hadlayna ay waxaad soo aragtay kambiyey soo aragtay laana dadkeen badanaaba qurbaan jooga fikradda ay ka aaminsayeen dalkii amba waxa TV-ga laga arko iyada waxa runtee jiray waaqiciga la taaban karo waa laba sheekh la duwan bal xamso waxa soo aragtay dhinaca dhaqaalaha markan ka hadlo waxa soo aragtay walaa hortu dhaqaalaha hortu wadanka waxyaab fara badan ba socda in abdo midna waa muhiim hortu markasta oo inaa waxyaab badan baan balan gareynaa oo aan rabnaa inaan qorsheyno oo aan wadanka ka hirgelino hortu muhiimada kooda waxa weeyaan marka wax la hagaajinayo business ku qof kama saaro waa inuu qof wadanka tagaa inaynu xagana ka shaqeysano halkaana waxaan ku yeelano horta ma shaqeynayso marka waxa weeyaan sida hadda ninkada xaqada hore ka sheekeynay DJ Super wadankii madan buu tagtay jiray markuu uu hirgelin inuu wax fuliyo marka laga yimid arfitaas intii wuxuu sameeyay laakiin sidoo kale tagtay agency go for Super agency wuxuu wax badan buu ku soo kordhiyay magaalada Hargeysa guud ahaan wadankiiba magaalo kasta wuxuu ku iibiyaa maal Soomaali garowe gudlaan buu ka iibiya marka buu qofku wadankii uu dhex istaago dhex tago ayaa muxuu hartu wax badan u hirgelisaa taasi waxa weeyaan number 1 kan soo arkay adaba xamse bal taant internetka gudbin horta digital super anuu aqoon dheeraad u malee laakiin waxaanu sameeyay waa wax loo baahan yahay in la darso oo la barto qofku barku intuu dalki tago uu soo barto uu bulshadii dhex galo taasi waa barasho gaar ah waa qaybta ugu horeysa qaybta labaadna qofku waa inuu horta baahida dalku halay ku jirta garta laana hadda business sameeyaysid waa inaad baahi buuxinaysid haddii kale ma shaqeynayso haddii kale maxaad lacag lagu siin maxaad wixii ku kicin waa inaad baahi buuxin karta marka Super wuxuu xoog saaray dadkii ma dhex galay bulshadii ma dhex galay wuxuu arkay baahida meel uu ka buuxin karo oo tartan kuna ku yari oo wali dadkani soo gelin oo u baahnayd waliba in la casriyeeyo taasina maxay tahay waxa la yiraahdo real estate-ka ma garatay oo dhulka ganacsiga dhulka badanaaba wali system-kii hore ee dilal iyo qof maanta soo toosiyo halkan soo seesiyo waxaasi ku jiray laakiin marka la isticmaalo technology-gan cusub ee wixii computerized laga dhigo waxa laga yaabaa qof caalamka meel kale jooga inuu dhulkaagi soo weegiyay halku ku yaalo inuu iib yahay ogaan karo laakiin haddii sheekadu ay ku koobnaato un magaalada inta kula joogta suuqaagi ba yaraanaya marka business kan uu abuuray maaha business muxuu amba ganacsi isaguna faa'iido u tahay dad badan oo wuxuudi iibin aanin iibin kareen amba customer-rooda amba dadka ka iibsinaya aad yariin buu albaab dhan u furay laan maanta tan shaqala yahay oo rabina iibiyo haddii aanan ka soo qaad agency-ga isticmaalno magaaladu 4 dilal galiyo taa waxa laga yaabaa in 15-15 qof ii helaan laakiin markuu internetka galiyo meel kasta galiyo qof kasto adduunka meel kasta joogo dhan waa customer ka yahay ma garatay marka yacni qofkii baa ayaa sicir fiican wixii si ku iibinaya marka access ku dadka Super u sameeyaan DJ Super waa wax aanan dadkeenu u baahinay darsan laana waxa la dhaaf ingiriisiga waxa la raadaa scaling inaad wixii ballaarisid access ki oo dadkii suuqyadii muxuu dhulalka oo koobnaa ayu adduunadan ofray oo muxuu dadkeena oo technology adeegsade oo dhalinyaro shaqo galiyay anagu DJ Super dooma amaanno imika sponsor no ma waana deenin waanu muxuu aan aqoon gaar ah isulayna ma laakiin waxaan ka hadlaynaa ganacsiyada iyo dadka entrepreneurship kale ee hadaf kale ee fahmi kara sida business loo dhisa labada shay ee xoog saaran xamse mid buu waanad meeshii tagtaa dadkii dhex gashaa labaadna waa inaad baahida garata meesha u baahan la buuxiyo xamse kowad marka horta abdu waa runtaada horta sponsor ino ma aha inaguna waxaan rabnaa un dadka dadku waxay arkaan un kambaniyo wax sameynaya laakiin waxaan halkan ka cadeynaa un shakhsiyaad ay jiraan wax sameynaya un ma sha Allah u leenahay horena u sii socda dadka marba qofka ku baahan ba u baahan taqaana inaad garab istaagto sidoo kale abdu taamka laga yimaado waxa jira kambani kale oo soo arkay isaguna
oo has petroleum has petroleum ha oo isagoon meel kasta ama dadka ah jiray aha amiga siyaasiga oo dahab shil ka iibsaday ninka diyaas siyaasiga ee la yiraahdo atash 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 waan dalleho atash atash ha atash ba muxuu aha masuulka ah markii wargelinaysay ee kooxna kasta ku taala ee dhilnaga ku siinayaan kasoo qadado gas station oo kale ay ku imanayaan wax ka horan inuu percentage kaasan kala baxayna si kulbisa ku heshiisan magacaygu waxa ay qaado iyagana facility iyo alaabti uu ku keenaysa ee dad badan ba runtii iyo halka suuqa helay shaqo abuur badanna ee ay wuxuu u sameeyay ee mataana hamso aan mid ku darsado taana ku darsado xaqiiqnis maralka ay isticmaaleen am baqaabka qaab business ka isticmaaleen has wa franchising bar Africa oo inaad yani adigu ma aheynad markasta dukaankii furto ma khaydi furto laakiin waxaad sameeyaysan wax isku xidhan oo isla socda oo deal aad la galeysa dadka localka iyagana shaqaabuur boo taadigana ku tahay taasina waxay keenaysa dadkeenu wax la dhaa brand ayayka finally bartan qiimaha ay leedahay ma garatay oo imika marka la dhaa has petroleum de muxuu aha qiime ku fadhida laakiin hadii la dhaa hamsa petroleum laga yabeen aan la aqoon marka qiimaha brand ku leedahay ama magac oo in magacu uu gadmi karo oo waliba magacana maxaa ku xigta waxa ku xidhan quality waxa ku xidhan yani magaca aswaan uu xitaagnaada maanta dad apple iibsato waad ogtay apple production quality-geeda magartay marka dadkeenu waxay soo barnayeen labada shay ee la yiraahdo franchising oo in coalition la sameeysto la isku xidho business-yada iyo brand magacu inuu qiimo leeyahay hamso kowad marka horta business-yada aad bay farbadnaayeen marka oo magalada guud ahaan baad kooda arkayso sida kiya markii hore xusnay aad 19 ice cream ha baa isaguna very amazing place aha oo meel uu ku yaalay marka ninkaas oo kalena soo ninka nacsada oo kali ku bilaabay business ka oo isaguna madqaana dadaalay leena uu si barakee dhamaantoodba inagu waxaan dul diirada saarnaa oo waxyaabihi hirgalay kuwa kale aad u farabadan oo way jira demay imika inaka wada gaari karay may lama gaari karay imika de ku waawin oo kaliya imika aadan 90 kilometerkiisa maalin cabdisalaam hirri programka duubay la joogay waa nin ice cream ambadde soomaalida dhinaca kale jalaato kulba waxa uu taqaanaa maanta millions ka sameeyay mashaallah balaag caqliga dadkeen waxyaabaha qaar bayn ka cararnaa ka faanaa yasna laakiin waxaan la ogeyn faa'iido ku jirta aad iyo aad marka dadow dalkii ganacsi baa yaalla dadkii fursadaa yaalla laakiin qalbi saliima la taga dadaal la taga iyo inaad baahi buuxisan la taga saddexdaas shay dad dhameystirtaan arsaaqada ilaahay baa ku xidhan oo tawakkal cala allah marka aad iyo aad baad ugu mahadsantahay xamse inaad mar kale nagala soo qayb gasho aad iyo aad baad mahadsantahay walaal daawadayaasha haddaad rabtaan inaan topikiyo kale ka hadalno oo dad badan muxuu ahaa aan ku soo casuumay the studio ama barnaamijka say noqotaba nala socodsiiya mar labaad magacaygu waa cabdifataax aad iyo aad baad ugu mahadsantahay nagala soo qayb gashay barnaamijka blueprint somali waa inoo yaa aragti dambe